أبشر أدو حسين أبشر إذا الله كان هذا الموضوع كني وقتين مدن فول حما مال ماك سوء يبست حتى قروح ليه بالإبسي هو حاكي بدل كبتين هي سفر إيه سعودال لير لغر ريسي أو سمكال هوسبيتال أي سبب أن نقضي ساحيب بضن إن أيشن ليستان أو طبنان سنة كهر تيمهو دي أي كبوبين وحا سعودة وجيغة سدحاد إيه استيوان قلنته ساحيب بضن دونية إن أي دنتو دي دب مركل وهانتان حسين عبد الرحمن كيب جوين أو كمدة شخصيات كي أوهري أي كهلي إسبدل كي مد مدحي سيقا ونا أو إمينكا مركز دري شيء أبشر أدو حسين أبشر إذا الله كان هذا الموضوع كني وقتين مدن فول حما مال ماك سوء يبست حتى قروح ليه بالإبسي هو حاكي بدل كبتين هي هذا أبو حرم أنا أجيب سوء دوينو بشي رمضان بركيسن هدي اي دماتو سيستم كي سدحاد اي سمكال قول تم بيريس ده وحو نوب بلابد دونا بشي رمضان هدي اي دماتو سيستم كي سدحاد وحان رمنا انا ان اشيغو ساحب بدا سيد انيقو كلا مدح قاو ناجري انيقو بفورا هاي مكتا افترا مرو هاد شالي وا مدح قاو ناجري مانتو اسطورنا الحمد لله شكرا بالعالمين صدر مغضان السؤال كدن كومن تيجا iy hadii aan ku idmahayaa waxyaabaha ay ugu soo qor jirteen kulli waxa u maleeyaa wax idii heer inay jirin oo ay ugu ceysinay weysiin sababta systemkan waa soo saxay systemkan hadan process ku wada marka waxa u maleeyaa waxa ay ugu ceysiin bi inay weysiin oo meel idii banaan la waayo marka waxaan rabaa bidaar weyn waa laga baxay horena waa idii yiri nin bidaar qabo waa ciilan yahay nin bidaar qabo waa ciilan tahay si ay diriski iyo ilmahaaba kuugu yaabin samakaal hospital systemka saddexaad ka faa'iideeyo ramalanta hadii uu dhamaado agaasimaha guud ee isbitaalka samakaal dr abdulladif ayaa ka hadlay isna qaabka ay u socoto isdiiwaan gelinta iyo xilliga ay ku agtahay runtii waxaan ugu bishaareynaynaa bulshada Soomaaliyeed in dhalinyarada iyo hablahaaba in ay socoto isdiiwaan gelinta ee qaybta timabeerista isbitaalka samakaal hospital oo ku yaalla magaalada Muqdisho oo runtii ay ka dhimantahay muddo kooban isdiiwaan gelinta 20ka bisha Ramadaan ayay ku egtahay ayadoo qiimo dhimis ballaaran loo sameeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed qaybta timabeerista ee runtii walaal waa mahadsan tahay ee waa sax waxaan kaga duwanahay isbitaalka samakaal oo kliniyada kale kaga duwan yahay sida la socotaan magaalada qaybo kale ka jira oo timaha beera clinic iyo hospital oo kala duwan yihiin hospitalku waxa u dhameystiran runtii dhamaan wax loogu talagalay qoftima loo beereyo ee dhakhaatiirtii ku shaqo lahayd haday dhacdo in emergency timaha qofka markii loo beereyo qofka haduu macaan leeyahay haduu dhiigkar leeyahay haduu cholesterol qabo haduu xanuun kale qabo kulli dhakhaatiirtii ku takhasustay ayaa joogta een haday emergency dhacdo dadkii ka jawaab lahaaba jooga insha Allah ta'ala hospitalka halka laga yaabo meelaha kale kaliya uun tin beeris inay ku shaqo leeyihiin oo dhakhaatiir kale aysan fadhiin waxaan kaga duwanahay een meelaha kale waxa jooga dhaqtar maqaarka ku takhasusay oo runtii ka shaqeyn doona qofka intaan tinta loo beerin ka horna een fiirin doona markii loo beero ilaa 6 bilood kadibna la socon doona haday tahay daweyn haday tahay cirbada BRB ga iyo haday tahay xaaladaha kale ee maqaarka ku soo darsaba inuu daweeyo runtii waxaad ogtihiin dadka qaar kood waxa laga yaaba oo bidaar la inaan tinta loo beeri karin sabab caafimaad awgood waxaan anaga xarunteena jooga oo diyaar ku aha dhaqtarkii la talinta iyo daweynta ka sameyn lahaa ay hadaba dhacday dad inoo yimaadeen oo tintooda aysan macquul ahayn marka in la beero la daweeyo kadibna la beeray muddo qaadanaysa in la daweeyo kadibna la beero marka sababtaas aan kaga duwanahay walaal marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan qiimo dhimista ballaaran ee bishan barakeysan ee Ramadaan awgeed loo sameeyay qaybta timbeerista hospitalka waad ku mahadsan tihiin soo dhaweyn waan isbitaalka samakaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay isbitaalkii ugu horeeyay ee Muqdisho ka hirgeliya beerista timaha محمد عبد الله الشبلتي في مقدشو